ee waxaan u arkaa horta madaxweynaha wadanka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ha noolaado waa gees mayal adag laakiin wadankeenu mid uunbuu u baahan yahay imika dadkuna mid uunbuu ku fadhiisanaya madaxduna mid uunbay ku nafisaysaa baarlamaankuna mid uunbuu ku nafisaya labada bahalood ee in ay sheegayaan madaxtooyada iyo tan ururada oo madaxtooyada soo horreyso intaan baa lagu caafimaadaya waddanka burburkiisa burbur la'aantiisa iyo nabadgelyadiisa iyo wanaagiisa iyo caloolfayoobaantiisu intaunbay ku xidhanta iyo baarlamaanka saaxiibkiisu intaasoo Muuse Biixi horreysiiyo ayuunbay ku xidhanta marka khilaafka golaha wakaaladu soo noqnoqday soo noqnoqoshadaasi miyaanaysa odhan karin muuqaal xun bay Soomaaliland ka bixin doontaa intaa unbay dabada ku haysaa intaa unbay dabada ku haysaa intaa unbaa soo celinaysa waddanka wanaagiisa qodobka unbaa hal qodob unbaa la isku haya qodobkaasoo Muuse Biixi sidaa ugu duuga qalinka unbaa waddanka soo celinaysa Soomaaliland waa la xayo waa la xasuuqa idinkuma idaan jirine waa la xasuuqa waxba lagagama tegin xamar bayna doonaysa inaga hal qodob unbayna soo celinaya Soomaaliland way naga godo waanu ictiraafnay ictiraafka siya way naga godo waanu ogolaanay markaan bayna soo celinaya Soomaaliland waxa soo halkana wuxuu ba soo celinaya xabadaasoo Muuse Biixi caawa ku dhawaaqo laakiin wadama hal kale male meel walba hal qodob ba haysta ma fahantayde halka qodob ba meel walba haysta xamar imika haday tiraahdo imika haday tiraahdo Soomaaliland way naga goday waqooyi uu naga go'ay annaga ara siinay hal ictiraafo waana ogolaanay xabadda unbayna soo celinaysa halkana halkaasoo la horreysiiyo unbaa soo celinaysa wax kale soo celinaya labada qodob dema jirto dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil حول فضيديها جمالية ديت هذل oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland